أنا ونكسن إذلهان تيمبا أخيار تبادن إلي حيري داي ومارك اللي يفمنتين فلانقين تسيسادا عقوصو قادن دونو قضابي إكيمي ديهين دوميها قول كهيران على الجايتا أو كهالة قريحي بلدوين يعيد كده بيسي دانكا كلا ورباحين تعالن كو قريسا دلكي على ديري يعني كده قنتا هاي هنجباد الشيخ حسن داهر أويس وهنجب سبتون كعالم برنامجكو وحا مرتكو آه مساقات كتلايفن كوحا ستو سوجرتو وريا حمد قري حمدي كوسو دو عديقو ماسان ورباحين تهي ميديا إن قدوميها قبل كهيران على جايتا أي عالة وحونا الشيغي إن قرحي بلدوين إي كدن بين دي سياسينا إي سيدو كلا ودوميها أوحو إيدي إي إن حيادنا وسيقدا يسرطون كانت تلقى وحباك دار أدلي مدحوين حاس الشيخ حمدي كوسو دو محاد كلا سعطا دوميها قبل كهيران علي جايتا عثمان ومركاسي ها شخصيقي بلابي دقال كاسعودو قبل كهيران يعني لغولة دقال ما يكو حضال شباب ayaa waxa uu si cad u sheegay in markaasii sirdoonka Soomaaliya uu hoggaamiyo Mahad Maxamed Salaad oo markaasii dabcan ay ku lug lahaayeen qarxayadii labana ay mataanada ahaayeen midna uu saacado kadib ka dib yimid ee ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haye waxa markaasii uu sheegay dabcan Cali Jayte Cismaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan in qaraxyadaasi ayaa ku lug lahaayeen sirdoonka Soomaaliya wuxuuna markaasi sheegay in markaasi taasi ay tahay mid halis ah in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab wilina qaraxyadii ay maleegayeen ay soo markaasi abaabulayaan rag ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee hoggaanka u hayo Mahad Maxamed Salaad ayuu ku tilmaamay inay halis tahay waxa arintaasi hareer socday haye in markaasi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu sheegay in qaraxyadaasi isaga lala maagana ama isaga markaasi uu ahaa qofkii bartilmaameedka ahaa dadka kala duwan oo wax ka qoray arintaasi ayaa waxay sheegeen in eedeynta gudoomiye Cali Jayte Cismaan ee ku aadan sirdoonka Soomaaliya ee qaraxyadii Baladweyne ka dhacay ay tahay mid halis ah sidoo kalena ay halis ku tahay qaybta booliska ee markaasi guud ahaanba Soomaaliya waxa xusid mudan haye in markaasi dabcan la sheegay in gudoomiyaha arintaasi uga hadlayay si kulul una cambaareen u jeedinaya sirdoonka Soomaaliya oo qofka ugu sareeya uu yahay Mahad Maxamed Salaad oo in badan shaki laga qabo kadib warkii uu sheegay ama arintii uu banaanka keenay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Niisa Fahad Yasiin Xaaji Daahir gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo haye shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu si cad u sheegay in qaraxyadii ka dhacay Baladweyne ay ahaayeen kuwa markaasi laga maleegay Muqdisho ayna maleegeen dabcan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Niisa hay'addaasi waxaan wada ognahay dabcan haye inuu hoggaanka u hayo Mahad Maxamed Salaad oo shaki badan dabcan uu hareeyay tan iyo markii loo magacaabay xilkaas waxa xusid mudan in Mahad Salaad uu ahaa shaqsigii ugu mucaaradka badnaa ee dowladdii hore ee hoggaanka u hayay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynihii hore ee dalka dabcan gudoomiye Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxaa jirtay in gudoomiye ku xigeenkii amniga gobolka Banaadir Cali Yara Cali dabcan uu isagana sheegay in dagaalkaasi lagu biiri lahaa oo dad badan ay rajo ka qabi lahaayeen ku biiristiisa ha yeeshee dabcan dad safka kula jira oo markaasi kula dagaalamaya ama dagaalku kugula jiro inay dhabarka kaa tooganayaan taasi oo loo fahmay in markaasi uu kala joodo in shakhsiyaad ka tirsan dowladda ay garab buuxa siiyaan kooxda Al-Shabaab si kastaba gudoomiyuhu wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed dabcan ay tuseen tabarta ee kooxda Al-Shabaab isla markaana ay diyaar u yihiin in inta hartay ay iska soo saaraan xitaa haddii aynan cidna ku soo biirin dagaalkaasi dadka Soomaaliyeed ee gobolada kala duwan degan waxaan u sheegaynaa buu yiri dabcan Al-Shabaab waa tagay ee ha lagu dhiirado wallaahi billaahi talaahi buu maray haye inaan iska kicineyna qoladii iska kicin weydana iyada ayay u talaab yiri haddii aad noo soo gurman weysaan iyo haddii kalaba innagu waan iska celinaynaa buu yiri gudoomiyaha ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay markaasii jabeen waasida hadalka u dhigay awood buuxda ayaan u leenahay inaan iska dhicin uu yiri inagoo kaashanayna ciidamada xoogga Soomaaliyeed waxaa hadda muuqataa in Soomaaliya ay soo kabatay waxaana muuqataa in markaasi uu jabay buu yiri cadowga waasida uu hadalka isaga u dhigay Jayta ayaa ku baaqay ummada Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan markaasi isku haleynin gurmad uga yimaada beesha caalamka wuxuuna iftiimiyay sida kaliya looga adkaan karo in markaasi ay tahay in loo soo wada jeesto ummada Soomaaliyeed ay kacdoonka qayb ka noqdaan wuxuu yiri sida ugu fudud ee la iskaga dhicin karo waa in Soomaaliya ay iyadu gacanteeda isqabsataa ama Soomaalidu ay isqabsataa inta la leeyahay beesha caalamka ay way
وحصو عانا يمجران بيال عالم نمسو سعطوير وقدم باين قدوميها يا شيغي إن مركاسي دبعان كوحدة لقارسيي إن قبلها أي كل ردان إن أي عيان دبعان كوحدة إسلامركاسينا أي بيها كدب قادان عيدا مدى دقالك كوچرو هذا لك قدومي يشايتا يا إيمانيو حيلي كوحدة هالشبابة لقاسو ساري إنتا بدن ديگان ندب قبل كهيران سيدا يشيغين مسوليين تو قبل كاسي يمامو لك هير شبال لأي دولة دلفتي دا ودولة دلحي وحو مركاسي كي يميد دبعان مدحدة سيدا أما وكمي دي هايبا مدحدة سيدا جوكتا دا وقايب قاطا دقالك لقلتشرا كوحدة الشباب سيكا استبا هاي وحايتر تاين موقال كاسي ومركاسي كوشيغي انقراح يدي كدعي مقدي راهدي بلدوين اي مسؤوليات دو ده مركاسي لهاي ده ما بيل لهاي ان سراكيل كترسان نساء ايا وحالا صور ديجي تلفشن كقرنك هاي شاي قايب تا او ارين تاسي كاقر دواتشين اي قدوميه قبل كهيران ايا قبي اهام با هاي والاقا ريباي اما والاقا چراي او والاقا ايدت غرياي او حوك تاسي او بيحين اي قدوميه دبعان لما صور راين والباهي نكالو موقال كاسي لا صور ديجي ايا نمركاسي لغا هلاي حوك تا او باهيي اما افكيسو كشيغي تل قدوميه قبل كهيران علي جاي تعسمان وحسين مدن ان مالنكي قرحي دا سي دعيين او اسلا قوب تاحراد لما قلاي كسوغنا قدوميه هاي شاينا وحبسو قارين او كبت بادي جيستا كلانا او شيغي ان عدة برتل ماميت كأهايد او اساق مركاسي اها وحا حسين مدن ان هالكاسي اكو قريو دين مسوليين او كترسنا وزيركي عافيمات كه مامول كير شابي لي مسوليين كلي تريد او قبضان اي هالكاسي اكو قريو تانا وحي اهايين داد شعب إلا إيوه دبعان سيدات ميايا داو عوغاريين إنك استو تريد او عيمان آن اللهينين هاي لانك كلانا دي مشودو حي قارتي لا إيوه صدن إيوه دورقف دبعان وادد آدو تريد بضان بدان كوان دو حال الشيغين اي هايين دادكي شعب كاها اي آقو كسوغنا ما قساره انتاسو كوباكو من اي هيا وحاي ترتاين قساره انتاسو كسي بنا او قوباق نعسيو اقا كرلواه دبعان اي بربورين قبي هانتود هانتي دي تالي ساقاشن بقول كيبا اي مركاسي بربورتي لانك كلا وحا حسين مدن ان مركاسي مدحوينا هير شابي لو ارنتاسي كهاللي وشاقي وعلي قول لاو حسين ومركاسي يري ارنتاسي نقمن يجبين دون تدقال كان كولي ترنا كواحد الاشباب وهل كيسا ايان كسي ودي دوننا سيكاستابا حوكتاو بيهباهيي دبعان علي جايت عسمان قدومياها قبل كهيران ايا اردها وحي افريسا شاكي كالي او لغاسي قادا تليها هايادا نبتسوقدي سردوان كاقران كي نيسا مهد محمد سالاد او كيسكي الله او نحريستيه فرحان قرولي اياد مركاسي لوغو تهميي انو إساق اللوكو لها ارنتا احاد ان قراحاسينا اي سراكيل نيسا كلو قليهين وحي مركاسي سي ابو ريسا شاكي كالي او كسي باحدوين شاكي جيجر إسلا دقالادا كسعودا قبل كهيران اي صوماليا وحا مركاسي فافاهين كبيحيي دبعان تليها عيدان كحوق دالك صومالياد جنرال اوذواء يوسف راقي وحونا مقالادا مقديشو اي عازمات دا صوماليا كولان كولايا شي وزيركا رماها قوداها فدرالك يدبوها شيسينتا إيا تليها حوق دالك صومالياد دبعان او أساق مركاسي شخصي قاسي اه اوذواء كولان كايا وحا حوق لغو ساري دبعان دادالادا دبو حرينتا صوماليا كسعودا دبعان دالك كجوابيستا باراها وقرقاريدا ديگانا دا لحرييي باهينتا معمولادا اديگيدا بلشو حاسلينتا قود اهان دالكا يا الرماكولو مركاسي يا نجرتي وغرين قدومياها اراهدا تاليها عيدان كوحوغ دالكا هاي جنرال اوذواء يوسف راقا يا حردقاي وزيركا الرماها قوداها فدرالكي ديبو هشيسينتا اي صوماليا احمد فقي هولقالادا ديبو حرينتا اي سعودو baahiyihii markaasi ay arkeen ama way ku arkeen deegaanadaasi waa kuwa kooxda lagala wareegay sida ay sheegeen dawladda Soomaaliya aragtidooda la xiriirta sida dadkaasi loo caawin kara iyo guud ahaanba xasilinta taliyo odowaa waxa uu sheegay haye inay diyaariyeen ciidan gaadiid iyo dhamaan dabcan tashiilaadka kale ee dadka iyo deegaanada looga hor wareejinayo dibka markaasi gaaray loona gaarsiinayo gargaar iyo dhamaan adeegyada ay u baahan yihiin isagoo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ka dalbaday in ceelal biyo raashin dawo iyo adeegyo kale loogu diyaar garoobo ama loo geeyo deegaanada markaasi ay dabcan dagaalada ka dhaceen guulahan ay kasoo sheegteen ciidanka xoogga kuwa xoreynta deegaanada ee macawisleyda la baxay iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ee deegaanadaasi ku matala dadka markaasi dabcan ku nool baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha dib u heshiisiinta mudane axmed fiqi ayaa markaasi ciidamada xoogga dalka ku amaanay howlgalladii dib u xareynta dalka ee kooxda al-shabaab lala galay guulaha ay gaareen isagoo adkeeyay garab istaagga wasaaradda iyo sidoo kale guud ahaan hay'adaha dawladda wasiirku wuxuu ku dheeraaday haye qorshaha wasaaradda ee la xiriira arrimaha gargaarka xasilinta iyo ka jawaabista dhammaan baahiyada markaasi adeeg ee haysata shacabka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay howlgallada ka socdaan waa sida markaasi uu sheegay
إن حمدي أت بدو ما سنتها دنجا كله وربعين تعلم كهيبة قرية سائر ودنتي مدح على الشباب بس أفعلين كعلى الشباب على الدرة أنت سعيد محاك لسقطة هاي أت بدو ما سنتها أرين تعسي هرتا وربعين هذا عالم كأي أت وهذا الهيو وحين كوسو أت يسا طبعا بردوان للشيء إن طبعا waxaa markaasii dhawaan la sheegay sidaan wada ogeyn in mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda shabaab lagu dilay duqeyn ay sameysay Mareykanka kaasi oo lagu magacaabay Cabdullaahi Nadir xukulo ayadana dhawaanahan baa aad loo hadalhay laakiin soo baxday ayaa waxa sheegaysa in Cali Dheero oo ka mid ah hoggaamiyashii sare ee kooxda lagu soo waramay inuu geeriyooday dhaawac dhawaan ka soo gaaray weerar ay markaasii ee dabcan ciidamada xoogga dalka sameeyeen waxa xusid mudan in dhawaan lagu dilay dabcan weerar ee sidoo kale shakhsi uu dhalay Xasan Daahir Aweys oo markaasii dabcan xabsi ku jira kuna jooga ama ku sugan magaalada Muqdisho waxa la sheegay shakhsigaasi inuu daweyn u aaday halka markaasii lagu dilay kaasi oo la sheegay inuu daweynay Cali Dheero oo markaasii ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Shabaab ee dabcan kooxda Shabaab wali ma shaacin warkan hayeeshee waxa markii ugu horeysay isagoo dhaawac daran ah lagu la tacaalay deegaan lagu magacaabo Aadan Yabaal waxana soo baxay warar tibaaxayo in markaasii u dhintay laakiin xaqiiqda arrintaasi ilaa iyo hadda cid xog ka haysa ma lahan oo xogta laga helay arrintaasi aad bay markaasii u yartahay haye ee laakiin waxa ka mid ah waxyaabaha aadka loo hadalhayo lagana dhursugayo cadeyntiisa in markaasii dabcan bulshadu ay wax weyn ka ogaato warkaasi maadaama uu yahay war weyn oo ku aadan dagaalada ka socda Soomaaliya hayeeshee dhaawaca ee Cali Dheere wuxuu ahaa dhawaanahan baarin aad loo hadalhayay sidoo kalena bulshadu markaasii isla wadaagaysa xog sirdoono arrintaasi ka soo baxdayna malahan ilaa iyo hadda oo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo guud ahaan ba hay'adda NISA oo markaasii ah halka ee dabcan xogaha caynkaasi aan laga heli lahaa wax war ay kamaysan soo saarin laakiin waa war weyn dabcan oo markaasii aad looga dhusay indhahana loogu hayo waxa kasoo bixi doono ama waxa markaasii la dhihi doono markii la dilay Xasan Daahir Aweys maanta ayuu hadlay isla markaana wuxuu hanjabay sirdoonka Mareykanka marka maxay ka dhigantahay macnaha jumadiisa da Xasan Daahir Aweys ay aad baad u mahadsantahay waa sax Xasan Daahir Aweys oo markaasii xabsi ku jira jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho la sheegay in dowladda Soomaaliya uu xiran yahay ayaa waxa markaasii aad uga hadlaa xaaladda dalka Soomaaliya isagoona markaasii wax walba taagan ka hadl muuqaal dhawaan uu baahiyay ayuu markaasii Xasan Daahir Aweys haye wuxuu si cad ugu sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab uuna wili ka bixin wuxuu markaasii yiri aniga wili waxaan ka tirsanahay kooxda Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ayaana waxa in badan loogu baaqayay in markaasii arrinta kasoo yeertay Xasan Daahir Aweys oo wili fikirkiisii aana ka tanaasulin waxa laga qabto waxaa dhanka kale xusid mudan haye in markaasii uu hanjabay dowladda Mareykanka isagoo ku yiri dalkan ugu dambeyn innaga yeelan doono wax shaqo kuma lihidin inaad iskaga baxdaan caafimaadkiina ayaa ku jira dabcan falcelinta dowladda Mareykanka ee arrintaas ay ka sameyn doonto lama yaqaano sidoo kale talaabada uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah shakhsiga ugu sareeya dalkan isagana lama dabcan saadaalin karo oo waa arrin markaasii iyadana laga dhursugayo jawaabta ay ka bixin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah hadda ee dabcan dowladda uu gacanta ugu jira Xasan Daahir Aweys oo markaasii ka mid ahaa sida la sheegay aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab dhanka kale waxaa xusid mudan in Xasan uu arrimo badan ka hadlo ayna ugu dambeysay geeridii ku timid wiilkiisa oo Ibraahin lagu magacaabay kaasi oo lagu dilay duqeyn markaasi ay dabcan dowladda Mareykanka sheegtay in iyadoo ay fulisay ciidanka dowladdan ay qayb ka ahaayeen sirdoonka Soomaaliyeena ay markaasi ku lug lahayd dabcan dadku kuwa ka falceliyay waxay markaasi ku baaqayaan haye in arrinta kasoo yeertay Xasan Daahir Aweys wax weyn laga qabto dowladduna ay fiiro gaar ah u yeelato oo markaasi dabcan xukun lala soo ama xukun lala soo istaago Xasan Daahir Aweys oo hadda xabsi ku jira ama xugmare ku sugan mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aad baad u mahadsantahay xamdanaad baa u mahadsantahay sida qurux badan isla markaana waqtiga aynu u soo hortay daawadayaal inigana waad mahadsantihiin sida qurux badan isla markaana aad inoo daawataan inoo xirintiin hadday tahay marka koowaad isla markaana muuqaalkii kusoo gaaro mesejkan kusoo gaaro kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale qurux badan aan leeyahay tan iyo kulan dambe sida aynu adgeli.